inay mideyihiin in loo mahadceliyo inay isku dayeen inay dadkooda u soo istaagaan badbaadadiisa iyo shaqayntiisa waxaan uga mahadcelinayaa intii tartanka gashay ee ogolaatay in laga guulaystay waxaan kaloo baaq u dirayaa inta weli saluugsan habka doorashadu u dhacday waxaan iyaga iyo madaxweyne axmed islaamba ku boorinayaa inaysan ka daalin wada xaajoodka iyo xallinta kala artiduwanaanta jirta waxaan uga mahadnaqayaa dadka waxgaradka ah oo runtii guddiga hadda u xilsaaran uu suldaan sankor madaxda u yahay inay dadaalka wadaan waxaana ballan qaadeennaa wax walba oo kaalinteenna ku aadan inaan ka qaadan doonno sidii loo soo afjari lahaa khilaaf keeni kara inuu ragaadiyo horu socodka iyo midnimada Jubbaland. Intaan hadalkay u gudagelin waxaan rabaa halka inaan tacsi uga daro madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maalin dhaweed walaalkii uu ku geeriyooday waxaan isaga iyo shacabka reer Jabuutiba uga tacsiyeynaynaa halka inuu iyagana samar iyo iimaan ka siiyo isagana naxariistii eebbe uu yeesho. Geeskaka wuxuu noqday degaan isku xiran waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa aabbiyey Axmed oo ku guulaystay in loo aqoonsado Nobel Prize lagu siiyo nabadgelyo uu ka soo hooyey dalka Eritrea oo dowladda Ethiopia 20 sano khilaaf dhex yaalay. Waxaad ogtihiin markii khilaaf dhaco mar walba ninka weyn inuu tanaasulaa sharafta ku jirta. Waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka ah hadduuba khilaaf jiray inay tanaasulaadka muujiso wixii khilaaf oo hore u jiray si ay ugu hoyato inay tahay inay nabadda ka shaqaynayso. Waxaan kaloo jeclahay inaan halka ka xuso wasiir Cabdirashiid oo ahaa wasiirada muddada dheer ka soo shaqaynayay hirgelinta Jubbaland, dhismaheeda, amnigeeda qayb weyn ka qaatay, macruuf ku ahaa ama lagu yaqaanay inuu la diriray dadka nabadda diidan ee xag jirka ah. Waxaan codsanayaa xarig ma uu mutaysan abaalmarin buu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sanqirayaa cid kasta oo isku dayay inay nabadda sugto khaladaad baa ka dhacaya. Waxaan u cudurnaa ciidamadeenna oo iyaga oo wanaag sameynaya ama amniga sugaya maalin iyo habeen uu khaladaad ka dhacayo wixii khaladaad ee dhacay wuxuu u baahan tahay in la xaliyo wixii xadgudubba waxaa la rabaa in laga xaajoodo waqtiyada adag ee keeneen. Laakiin markuu qofku nabadda u soo jeesto oo weeraro nidaamka iyo nabadgelyada ka shaqeeya waxay u baahan tahay in wasiiradana waxaa ka rajaynayaa dowladda federaalka inay arrintaas xal ka gaarto xorriyadiisana usoo celiso. Waxaan dadka reer Jubbaland dhammaan kula dardaarmayaa dariiqa hadda ay qaadeen oo ah dariiqa dibudhiska iyo is-ogolaanshaha iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka argagixisada inaysan ka daalin. Waxaan garowsanahay oo marar badan oo imaan jiray iyo haddaba aan arkayaa dad badan oo tabasho qaba oo deegaanka ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa in uu tabashooyinka dhegaysto. Waxaa saqirayaa dadka Soomaaliyeed oo muddo dheer dowlad la'aan haysay hanka ay u qabaan iyo dalabka ay u qabaan in wax loo qabto dowladaha maanta jira kuma filna inay howlahaas qabtaan. Iyagana waxaan leeyahay haddii dowladda Jubbaland amniga Kismaayo aan ku naaloonayn ay qabatay waxay mudan tahay iyadana in la yiraahdo waajibkeediiyo ka badan bay qabatay oo loo dulqaato oo aan wax badan oo aysan tabar ahayn aan laga filin tabashana aysan isu bedelin. Dadka Soomaaliyeed way daaleen, dareenkoodu wuu kacsan yahay. Dowlad kasta waxay ka filayaan filasho aan suuragal ahayn in la qabto. Marka waxaa la rabaa in la isu dulqaato, madaxdana waxaa laga rabaa dadka inay dhegaysato ugu yaraan war waxaas oo aan iga garawna waa sakar weyn inay ku yiraahdaan markay u liitaan oo qalbiga ay u qajiyaan sida waa ka dar. Dabcan dalka iyo maraaxishu soo maray maad wado intii maraaxishaas goobjoogga u ahayd ama ka soo gudbisay baa halka joogta
waxaan baa in habeen maalina lagu bixiyay maanta meeshii Soomaaliya joogto waxaan rajaynayaa dadaalkaasi inuusan niyad jab ku dhicin inuusan dadaalkaasi uusan murkacan waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dadaalkaas inuu sii socdo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka heer dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexeba marxalado adag oo qallafsan inay kasoo gudbiyeen waxaan qirayaa madaxweyne Sheekh Shariif inuu u soo dhabar adeegay dalka oo qarka u istaagay inuu kala tag iyo kala burbur dhaco inuu dulqaad mudan u muujiyey kalifay inuu dalka ku meelgaar ka baxo waxaan isaga iyo madaxweyne Farwale si gaar uga mahadnaqayaa geedi socodkii dastuurka qabyada ee maanta haysano iyo ka bixiddii ku meelgaarnimada oo iyaga iyo madax kale oo fara badan ay kala shaqaysay uu ka mid yahay Shariif Xasan oo markaas guddoomiyaha baarlamaanka ahaa iyo madax kale oo halka naga maqan runtii dagaalkaas waa dagaalka dhalay muddo badan kadib in madax Soomaaliya dalka lagu doorto 2012-kii sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uga mahadcelinayaa sida uu u dhowray 4 sano oo la doortay oo runtii uu u garowsaday inuu keligiis wax qaban karin dowladihii xubnaha ka ahaa iyo isaguna geedi socodka ay ka midaysnaayeen ilaa la gaaray in doorasho ay dhacdo oo uu ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagana si nabadgelyo ah loogu wareejiyey waan rajaynaynaa sunnahaas fiican inuu sii socdo waana ka rajaynayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi inuu waddadaas wanaagsan ee saaxiibadii ka horreeyay soo mareen inuu mari doono haddii Ilaahay idinka dhigo waxaa u weyn oo na horyaalla waxa weeye nidaamka lagu heshiiyey dastuurka waxaad ogtihiin si doorasho loo galo qof iyo cod ah waxyaabaha muhiimka waxa ahayd in dastuurka meelaha qabyada ka ah laga dhammaystiro waxaan halka wada ognahay qodobka muhiimka ahaa ee dastuurku dhigayay guddiga ee madaxa bannaan ee dib u eegidda dastuurka waxa uu qorayay isaguna in xubnahaas qodobkiisa 34 in xubnaha dowladda xubinta ka ah federaalka ay ka mid noqdaan guddiga dib u eegista iyo hirgelinta ee madaxa bannaan oo dowlad walba ay xubin ku yeelato nasiib darro ilaa iyo hadda xubnahaas oo Puntland xubinteedii soo xulatay lama ogolaan inay ka mid noqdaan waxaa ii muuqanaysa dib u eegidda dastuurku inay adag tahay in dib loo eego haddii shuruudihii dib loogu eegi lahaa aan la wadin waxaa kaloo iyagana marmar muuqanaysa dastuurka dib keliya inaan loo eegin in horena loo eego hore u eegiddiina weli waa dhiman tahay dib u eegiddiina inagaba ka soo bixin marka waxaan rajaynayaa muddada hadda dhiman inay adag tahay dastuurka oo weliba laga wada hadal in uu laga gaaro waxaa ii muuqaysa marka haddii dastuurkii ay adag tahay inaan gaarin in dib loo eego waxaa adkaanaysa doorasho qof iyo cod ah markaas hadday taasi adkaato waxay la tahay xal lamaynayo Puntland baa arrintaas looga dayanayaayo khabiirku ah Puntland 20 sano ayay waxay lahayd qof iyo cod baan gelinaynaa duruufo kasta ha u diidaane markuu xilligu dhammaan rabo duruufta la gaari waayo waxaa jiraa baarlamaanku wuxuu soo saaraa warqad nifaaq ah oo in ay qabaa'il ku soo xiraan xubnihii baarlamaanka sidaas ku ansaxaa oo uu ku hirgalaa marka waxaan rajaynayaa haddii taa la gaari waayo macnaheedu ma aha in waddo kale oo waa la gaari waayo la odhanayo oo ku darsiya waddada furan waxa weeye in waddooyinkii hore oo la mari jiray in lagu noqdo haddii la rabo wax laga bedbedelay waxaan runtii ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogto dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladaha federaalkaaba inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhowri lahaa nidaamka iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla nabadgelyada loo wada sugi lahaa geedi socodka
dowlad iska ee dalka ku jira laga wada qayb qaadan lahaa madaxda hore iyo madaxdana waxaan rajaynayaa nin walba duurka uga aadan inuu qaato si dowladda soomaaliyeed ee uga baxdo ku tiirsanaanta dalalka kale ee dhinaca amniga ah iyo dhinaca wax soo saarka iyo dhinaca taageerada dowladnimo ah. waxaa keliya looga bixi karaa waxa weeye in dalkan si midaysan looga wada shaqeeyo. waxaan ka codsanayaa madaxda halka ka hadashay oo runtii qiimeyn weyn leh iyo qadarin qaarkood ay muujiyeen meesha ay gaarsiisan tahay frustrationka ay dadka qaybtiis marayaan, waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa in dulqaadna la muujiyo, dalka midnimadiisa la ilaayo, wada hadalka aan laga dalin, wixii khilaafna si wadajir ah laga gudbo. dowladda Puntland waxay mar walba u taagnaantaa ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo federaalaynta dalka Soomaaliya. waxaana rajaynaynaa deyr walba oo nala gudbo inaan qaadan doonno haddii ilaahaydmo annaga oonan cidna ku xumeynin cidna aanan ku soo dhaweynayn. intaa annaga go'aanada aan ku qaadano waxa weye dalka waxa dantiisa iyo maslaxadiisa ku jirto, taasaanan sii wadi doonaa. waana tii raggii horeeye wadi jireen. inta dhimanna waxaan rajaynayaa in aan guul ku dhammaysanno. aad bay u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.